subax wanaagsan gaays codkan waqtiga aan saaray waa maalinka aan duubiri maalinka ku xigay isaa ka quraac yar halka kasoo tuuranay canjeero soomaaliya u xiisay oo fiiriyogan daawanay commenti ku soo qor iyo dalac bilaash waa soo baxay saaka meel baa loo socdaa waa soo labistay wadada hayweega lasoo fuulay ayaa lala socdaa gees huu waxaa la wadaa lajanka weynaa boqorka boqortooyada xasan sooya naga tagooyo saaka subaxnimo waa alasee qoraxda weli may soo bixin markaas la subaxda dukan six intamaanaa soo baxnay qoraxda indhaha iga hayso xasanow aku hayaa suuro xamdina waxawaaye suura boqolka ka keena xasan ila dardaar mooyaa haya xamdiyaad waa kaa tagooya si dareemuusa meesho gadaal balaakiya ku jiro mala arkoy wallaahi miskiinka waa kan anagan qoraxa noo soo yarba baxday airborka u soconaa saake wixii dardaaran ahaa gaarigu nagu dhexdhamiya xasan wuxuu yiri oryaadeete Jomo Kenyatta iyo wadaane aa idinla dardaarmo meeshaan soo baxna airborka loo sii socdaa stiil meesha loo socda finali haddaa soo gaarna anigana okiyaal la-aan okiyaalkaygaa soo ilaawo qoraxda indhaha iga hays maaski qoraxda iskaga celina waxaa la leeyahy iska qaad maaskiga markaasaa dhaha qoraxa ay hayso jimin waa kana iyo blacki real friends waxaa lagu ogaanayaa waqtiga mataqaanayaa sagootinta iyo soo dhaweynta annaga waxaa noqonay real friends ma fahante waa kana waa isa soo xilqaanay meeshaas qoraxda tagtaagannahay checking kuli mobile meeshaana sawiraan iyo video ku dubarnaa tiktok marka kan waa youtube meesha dabeel yara ka dhadhaceysa waxaa dhaa codkaana kor ka saaraa video iska dhaafa aani wax ma arkooyo qoraxday dhibooso maxaa sameeyaa okiyaal ma haystii indhahay soo dhici rabaane only waxaa fahmi kara dadka inta okiyaalaha xirtaan uu dhakhtarku usoo qoro oo banaanka bilaa okiyaal qaabka ay yihiin reactionkooda commentiga la igu soo qoro xasan maxaa u badboodaysaa saaxiibow gaari aan ugu imaado bal isku naxay waa kad waa soo dhameysan sawiraanta videoyada wixii dhan waa sii gelin waa kasoo noqdaan oo calooshii xanuunays guriga orodku imaaday guriga maanta waa isku dhexqasay markaa isku dhexqasay kamarad idinma gegeynayn like markaa isku qasilay kamarad idin kugu qabta ma fahantay maanta markaa airborg kasoo noqday almost 2 saac 3 saac meelahaasay ahayd waxaweye guriga dhaana isku dhex yaaciyo waxaa rabaa inaan kala hagaajiyo oo mataqaanaa yaahnaag iska dhigo maalmahan dhan wiigan dhan aan shaqeynaya guriga biisiya ka ahaa soo marka waxaan dhahay waa kala waa maxaa la dhahay waa kala gegedinayaa igu qaata daaqad viewgeeda yara qanciya waa soo booday xijaaba idiin soo xirtay markii hore dhar fiican maana xirneen marka waxaan dhahay horta sug jikada iyo waxaan dhan saam iskugu qasno ahaa videoga intaad duubaysid asxaabtaada u sheekee xijaab usoo xiro waatana wadaada waa imaaday maxaan ka helay bag oo aan weysanaa maalmo dhan aan lacag $100 ka helay waa farxa waxaan dhahay ay maanta waa shaqeyn karaa lacagaa helay I love you lacagaa yani flowerkaasna xisaab iskuulka laga soo siiyay ayaanta soo loo soo xiraa tv-ga ku mashquul waxaan dhahay horta tv-ga qur-aanka daar saaka markaa guriga ka bixiso qur-aan maa daarin qur-aankii rabaa inaan daaro oo ku dul fakraya waxaan leeyahy shaqada xaggee ka bilaaba maxaa sameeyaa ma guriga ka shaqeeyaa mise waa baxaa suuqa adeega doonta haddana waxaan dhahay adeega daa doonatid xaggee baa dhigdhigi guriga waa isku qasan yahay gabadhow yaroo kuusana ila joogto oo muslim ah gabadhiyaa waxaan dhahay naaheede soo carar soo carar walaalay macaani kaale shaqo qabsane ku dul fakir qur-aanka geysta waxaa dhahay qur-aanka wallahi waa naxariis dadka anigu mararka qaarkood markaa guriga ka shaqeyna heesaa dhegeystaa laakiin nowadays heesta waa soo nucnucooyaa ilaahay haiga madoobeeyo waaba soo yaraanoysa alxamdulilaah marka waa kana waxaan dhahay allama xaggee ka bilaaba ma fadhigaa ka bilaaba ma qolkaa ka bilaaba xaggee ka bilaaba axzaab yaran dugsigu ku maqan yahay waxawaa waxaan dhahay intuu wiilka dugsigu ku maqan yahay shaqadoo dhan isku daba marmar qolkaa soo gal qolka qaabku u yaala anaa isku naxay waxaan dhaho oyoy macaane waa soo dharbadashtaad waxaa dhahay diyaar shaqo tuwaak waak tuwaa aan dhahno shaqada dagaal iyo waxay u baahan tahay juhdi dhulka musqushiya waxay kusii raradsaday musqushiya soo dhaqay hadda baa iditaima idin tusay waa maraa soo hagaajiya oo staffskii wixii dhanna soo hagaajiya qolkan waa maraa soo tirtiraya
أولي ودمية هاي شوذر كسرت إنه صاري وحس هذا وكان وصور ديجا مش كل شيء مرة بتقول لابد حنا تنما أنتوا على صحن كرا قال كنا سنة أسوها جديد كاتن كاس كبتلي سرير تقوي وحدن وسوها جديد ما شاء الله تبارك الله قاربا أمشى سنهي تريرا إيه لأنه أنا أدونك قلكي واحد حيا المروحات واحد حطال وهيتر مركو قلال أقبطو قبوها دارنا مركو قبو أقبطو قلال كدار وكان هو السوبو فدقي أنا جمنا ورقة بالكي انتو يود عنا بوبسي شقضو وراح دي بعد طاقتك سوب جايس وركي إذن كل دير هذا حتى واكنا قلوك شقدي سياسو دمي إنا أنا إسعر فيو وأنا لبستو يعني لبس كلمة هي دركي أنكو شقينا يعني إسكن بحير در نظيف كشتو إسكريمي إسعر فيو أجار ما شاء الله تبارك الله دتك أفك أرايو كل جيت كسكو في عن استعمال جي كذي بان إما هذا حدا جي كذا والله حسي حنكر والله شقة ماكو قابني سائلة كعبسو وحانو درنا قرية كسوا بحين لكن الحمد لله قسالة طالة ترتيب ترتيب ليلو دقا أحزاب دوكسك إما هذا أني أسك سررت كل كذا كوشي كيسنونا alaabtan yarta giftigaana loo keenay baawurtaanu kala xisaabinaya wuxuu kala raadinayaa baakinu kala dhigo wuxuu ku faraxsan yahay inay 10 xabo wuxuu yiri waa tirna horta suu yiri inta xabe ii waan tirsanaya soo lacala dugsada ku noqsaan u waynin meeshaana marka qada karis iska soo yar galay wax yar oo qada iska soo buubsiisana raka raka eh aniga walaalayaalo waxaan jecelahay ugaali wiilkay wuxuu jecel yahay baasto marka waa kala maqanahe laba qofa kala muhiim fahantay ani waalid madax xanuun madax ay xanuun akni madax xanuun horta kiniinka dadka dhaaragtay ugu laqi karma ii cunto ama indiis ku dhex laqa hadda soo baxay qudaarta raa inaad doonto suuqa aado xijaabkiiga isku soo rida ma sha Allah wuxuu waxan taaganahay ilaahay iga dhameey shaqada ama had iska leh iga saar meeshaan سوق إيجي أو يسوع علمر كان وحان نفلا أي هردو وحان تاغنا أنو ناس إحدى الربا قورمي كسور دماني أشقذان مركوا سانا وهذا سوق كسو آذي موتا سوق طبي حمدي موتا محاكا لهايستو سوق كسو آذي ماشي قدارتا أسو إذي فردي آذي بل فردي ما سوق قدرة ولا ليالو عذر كان ميلا قبتين حتى فاينا لماشي قدارتي ماذي وكسور دماذي guru ga soo aaday ay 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 meeshan guru markaa soo aaday casho kala muddo adabka saarnay ani iyo xisaab iyo gabra horir waa casho cud ay la joogan wixii cashada yarta soo boobsiisanay nagu kala wada haday anaga cashadeena karsinuna adigana waxa caawa casho ka dhiganoosid video markaa daawanays comment igu soo qor anaga waxa sa ku casheenoona isoo dhaha si aan u kala bedelano haddii waalid kugu jirto aniga ka soo bedelna أنا I love you وقالي ما شاء الله وحوي قبل كانوا دحي سو وقت ماشوا كده ما ذي فيريو ماشوا كده ما ذي واسك عشان إنه هو نسوا دو هدي أو محل ده إيش فيريو أنت أنا لسه قرت وما تصنت هاي لك تدعك سي شرط إنه هو قبو هذا إن أنا وما تصنت فيريو من ميل فوق نو جرسية وأنا ما تصنتي مالين كايدين وحنا أنت مالين كوتاي أنت هبين كوتاي نبين كايدين وحنا هذا سيو another muqaal inta lamida ku kulmi doono meel dhig jira I don't know waa iska soo riixay intaasna finally saxanka ku soo gurana ma salaama